gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa si rasmi ah u shaaciyay in ay kaalmooyin shaqo oo cusub ka bannaan yihiin xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda iyadoo la doonayo in ay ka shaqayn doonaan madax taabashada dhowaan ka bilaabmi doonta dhammaan xarumaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Gudoomiye Sharmaake oo arrimaha ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii. Kaalmaha shaqo tiradoodu gaadhayso 120 qof. Baynu doonaynaa inay dhalinyarada kala duwan ee qaranku shaqada soo xareystaan si ay u noqoto taxan daah rogan furan oo dhalinyarada kala duwan ee qaranku ay ka qayb qaataan dadaalka oo shaqaynta dhowaan bilaabmi doonta. Sidaad la socotaan, waxa dhowaan bilaabmaysa madax taabashada qaranka oo shaqaalaha kala duwan ee dowladda la soo ogaan doono tiradooda rasmiga ah si qiyaas iyo qorshaaba haddii looga dhigo wixii caagle iyo qalad ku jira in looga saaro. Si taas u dhacdo, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha wada shaqeeyaan oo ka mid ah Nagastar Insight iyo SSG waxay isla qaateen in loo baahan yahay tiro dhalinyarada shaqaalaha hay'adda joogta tiro ka badan inay la shaqeeyaan si baahida ay dhammaan gobollada iyo goobaha kala duwan u gaadho. Haddaba hay'addu iyadoo arrintan ka duuleysa, waxaanu soo helay inaanu u baahanahay 120 qof oo arrintan naga kaaliya nagana caawiya madax taabashada kala duwan ee qaranka aanu ka bilaabayno. Saa darteed, dhalinyarada kala duwan ee qaranka waxaanu soo bandhigaynaa inay kaalmaha shaqo soo xareystaan berito oo salaasa ah bay qabashada CV-yadu bilaabmi doontaa. Shuruudaha waxaa ugu muhiimsan qofku inuu noqdo shaqaale dowladeed, inuu ahaan shaqaale dowladeed. Qodobka labaadna inuu yahay jaamacad ka soo qalinjibiyay. Qof walba oo jaamacad ka soo baxay wuxuu u bannaan inuu soo xareysto shaqadan si uu uga qayb qaadan karo imtixaanada kala duwan ee lagu soo baxayo. Muddada kontaraagaasi soconayo inta guuleysata baanu ka wada sheekaysan doonaa oo laga saxiixi doonaa muddada qaranka hawshiisa qaran ee la qabanayo ay nagala shaqeyn doonaan haddii aan la yiraahdo berito oo salaasaa bay furmaysa waxay xirmi doontaa qabashada CV-yadu sabtida 12-ka duhurnimo. Axaddu waxay noqon doontaa kala hufidda maalinta isniintaana oo isniinteedana waxay noqon doontaa maalinta imtixaamada loo fadhiisanayo haddii aan la yiraahdo calaf wacan nasiib wanaagsan iyo mar walba kaalmihii gacanteena kusoo dhaco sida cadaaladda aynu u baahino oo ay noqoto fursado qaranku ay u siman yihiin inay tartankaasi ka wada qayb qaadan karaan.